dadka soomaaliyeed meelo joogaanba shacabiyo masuuliyiinba in la joojiyo dhiiga daadanaayo meel walbuu ka daadanayo dhiiga muslimka daadintiisa wo wax aad io aad runti u weyn ilaahay agtiisa dunuubta waaweyn oo ka mid iao oo kabaahirta a madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarkeeed aana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay colaada in ka badan sideed bilood ka taagan gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaarood iyo deegaanada hoostaga sheekh shariif ayaa qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa facebook waxa uu kaga hadlay colaadaas soo laalaabatay dhimashadii dhaawaca ama khasaaraha guud ee ka dhashay isagoo baaq u diray dhinacyada halkaas ku dagaalamaya waxaanaha qoraalkiisa uu ku yidhi marka hore allaha u naxariisto dadkii soomaaliyeed ee ku geeriyooda dagaalkii mudada lixdii bilood ka badan ka socday magaalada laas caanood iyo hareeraheeda intay dhaawacyada soo gaareenna ilaaha u boogadhayo dagaalkan wax uu qixiyey shacab fara badan oo xaalado kala duwan ku sugnaa inta uu socday waxaa ku dhintay dad aan waxba galabsan waxaas oo dhibaato ahna waxay ahayd wax laga baaqsan karay sheekh shariif ayaa sidoo kale waxau qoraalkiisa ku yidhi maadaama ay dhibaatadu socoto in muddo horena baaqyo kala duwan uga soo saarnay waxaan mar kale ku celinaynaa in dagaal dambe uusan dhicin dadkii gudahooda ka barakacay dib ugu soo noqdaan colaadana lagu dhameeyo wadahadal labada dhinac ee dagaalamay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay nabada fursad la siiyo miiska wadahadalkana shuruud la-aan lagu soo noqdo annagoo fahamsan xeerka xun ee colaadu gaartay haddana waxaa indheer garadka isimada dhaqanka la gudboon inay u istaagaan sidi dagaalka halkiisa loogu joojin lahaa dadka deriska ah ee walaalaha ah ee weligood deegaan wadaag ahaana loo heshiisiin lahaa ugu dambeyn dowladda federaalk soomaaliya waa inay qaadato doorkeeda ku aadan nabadeynta eo heshiisiinta labada dhinac waxaan adkeynayaa in dagaal dambe uusan wiil hadda nool nooga dhiman caruur kale aan la agoonteyn hooyo soomaaliyeed asay aan loo saarin loona ogolaado dadka shacabkaa inay guryahooda dib ugu soo laabtaan si nabad ah ayuu qoraalkiisi kusoo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed kaa mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya warkan kasoo baxay shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarka ee soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli saldhigyadii ciidamada somalilan ee ku lahayeen duleedka magaalada laascaanood ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga ac c haatana deegaano badan oo ka tirsan gobolka sool oo ka jiro diyaargarow ciidan idanoo somalilan ee doonayso inay dib u qabsato deegaanadii lagala wareegay